magaalada jidda wadankaasi Saudi Arabia ana bandhig faneed ay soo diyaariyeen kooxda wadani taas oo lagu taageeriyay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada jidda wariye Cabdi Raxmaan Abuya ayaa warbixinta jidda nooga soo diray kooxda wadani oo ka mid ah jaaliyada Soomaalida ee magaalada jidda ayaa soo bandhigay bandhig faneed wadani ah isla mar ahaana lagu taageeray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saaid bandhigasi oo ay ka soo qayb galeen ugu horeen qunsuliyadda guud Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Jidda iyo aqoonyahanno ganacsato fanaaniin iyo ururka haweenka jaaliyada Jidda iyo qaar ka tirsan bulshooyinka Soomaalida ku dhaqan magaalada Jidda xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay isla mar ahaana oo ay soo bandhigeen kooxda wadani oo uu gudoomiyaha u yahay Abwaan Colaad Barawayn iyo isku dubaha kooxda wadani alfanaan Awes Gulangul heesooyin isugu jira goobaabin iyo dhiirigelin iyo wadaninimo fanaaniinta xafladdaasi ka soo qayb galay oona ku soo bandhigay halkaasi heesooyin wadani ah iyo majaajilo ka hadlaya isbeddelka wanaagsan dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah fanaaniintaasi halkaasi ka soo qayb galeen Mustafa Sheekh Aadan Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaag iyo Awes Sheekh Sidow Gulangul iyo kooxda wadani waxaana xafladdaasi hadal ka soo jeediyay mas-uuliyiinta qunsuliyadda Soomaalida ee magaalada Jidda iyo qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Jidda waxaan qeyl ognahay Soomaali 22 sano dowlad la'aan baan ahayn dhibaatoana haysatay mashaakil badan baan soo maray waa inaan noqono ummad israacsan oo isku duuban dulliga iyo ehaanada iyo dhibaatada meel walba nagu haysata waad ogtihiin war dowlad haday idin dhalato oo wax Ilaahay idin siiyay inaad garbaha qabataan علامة مطر في السحابة يا اللي يري هدا وحن يعني أن كجرنا خير كي دلش ديسي إبلش ديسي الحمد لله إلهي نو وحن كبرينا التنية كفي عن إنه إلهي نقوض كل ميو أنا بقولها الليا مجا قنصلك يا قنصلية دوجودة الصومالية كل هذا مجالا جدا دل كأني هرمر iyana nabad aadan marna qiyaas kariin ba maanta ka jirta yaala badan oo inagu ayan halkaan wali ku hayno ayaa jira oo dalkeen laga gudbay oo qabiilku kamid yahay ma jira qof Soomaaliya oo maan Soomaali gudaha jooga oo qof kale oo walaalkiisa maxaa inoo dana inuu yiraahdo mooye qola maatay oranaya ma jiro dalkeenii haddaynu dawladda Soomaaliya maanta dhalatay ee dhabaha saxda cagta ku haysa inaan taageerina kaliyad waxba ma qaban karto marka aanu dalkii markaan soo indheeyay dalkii dadba u baahan yahay dadku u baahan yahayna waa inaga waxa meesha lagu hayaa waa taageero iyo hambalyo iyo duco dawladdayna Soomaaliyeed oo madax u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Allah akhbar amiin Allah ajiwo amiin ilaahay yow intii Soomaalida nabadeeda ka soo horjeedo abada waxaan leeyahay shandimati ii shanduugaysa kadib shandimati taa shanduugaysa kadib waxaan soo joogay 1500 xaflo من جبوتي نيروبي عدس أبابا يا أيكا وحاد يالي سانو كالي دلال كان كوحدا حتى عرضن كأصوب بحذي مدنا جوكتي وحال إذا كربا صوماليو لن قنصول يدنا تاقيرا لقربا إنا يتراح دو دادك وحترا كوحدا اسم وحترا أول إذا كوابا بلو تهنيات حير سرع وحان قدر يا أو يعني مدح وينها قاسي kooxdan waa koox cusub muddo 30 sano wadankan koox lamid ah kamay kicin hadii aan shacabiga iyo xukuumadda iyadaba aan ka helno taageero meel kastaba shacabiga Soomaaliyeed jooga iyo dawladdeena Soomaaliyeed baan ka helno taageero waxaan sii wadi doonaa heesaha wadaniga ah riwaayadaha wadaniga ah guubaabida kicinta iyo xasiloonida أنت عاو ماشان كده عضي وهردع ودن كأني قرب ذاك تاب يوروبا آدينا يوروبا دروب مؤدر تدوم حاو قديدة قرحي والله ها ودن كأوح لوخا يوروب نوح ملوخا ولا كورنا
عبد الرحمن أبويو صومالي شانل جدة.